xaq waxaan doonayaa inaan iyo ka taabto maaragta ma waxay kuleeyihiin dalabta. Marka xaq waxa tafsiirsani waxa weeyaan waa tafsiiraan ka soo qaaday maaragta maaha muuqaal xaggan ay soo dhigan ay maaragta maaha ay ku maaragta maaha ay kaga tuucsanayaan kuwan maaragta maaha waxaan ka yimaad qurbaha ee maaragta maaha soo uray maxaydan dumarka maxaydan ama gabdhaha maaragta maaha soomaali iyo meelahaas keeni iyo marka dambena soo baxsada. Marka iyagu waxay kuleeyihiin san bay u eegyihiin kole way dacaydeenayaan baan ka filaa san bay u eegyihiin oo badhadhii badhadhaayo way ka shakeynayaan oo dollarka uga la yimaadeen xaggano waxaa la caynka si haddii aad eegtid u fiirsatid waxaani waa wax jira weeyaan khaas ahaan lugahan dalabtan iyo waxaan waxaa lagu odhanayaa waxaan waxaa le shayaadiinta cayayaanka ayaa leh waa lagu odhanayaa. qaar ba kuranaya waa meelaha ku qoran kuleeyi waa xoyeen waa cudur polio iyo wax keenano poliogu sidaa maaha poliogu maaragta maa qofku markii ku dhacdo ma socon karayo. lugaha caankana waxaa lagu oranayaa maaragta waxaale cayayaanka ayaa leh waa lagu oranayaa cayayaanka khaasaan ama cayayaanka waxay dhalaan ayaa lugahan yeelan karaa ayaa lagu oranayaa. marka maraykanku way garanayaan maraykanka ayaa maa waxaan soo wala dhigay maaragta maa waxaan meelahan maaragta maa waxay doonaya playlistiga way isdaldalaan baa lagu odhanaya waxaan waa la iska garanaya carabtu kuu sheegaysa jinkiyo insigu way isdhalaan bay ku odhanayaan waxaan kolba nuuc ba ayaa kala sii jira nuucan maaragta maaha dalabta le isaguna waa nuuc jira baa lagu odhanayaa oo maaha waxaa lagu odhanayaa waxay soo baxeen qaar ma garana inay soo baxeen maxaa 1996 mise hollywood baa filin ka samaysay baa lagu odhanaya markaas ay arkeen baa lagu odhanaya kuwa dalab leh oo soo baxay oo maaragta maaha dhulka markaa hoostooda amba waxse sameynayay iyo filim bay ka sameeyeen oo lagu yidhaaho la yidhaaho the arrival waan soo dhigi doonaa xaggan. marka waxaa lagu odhanaya waxaan waxay ka yimaadeen bay ku odhanaya kuwaas waxay ka arkeen baa lagu odhanaya waa south america peru waxaa lagu odhanaya xaggan waxaa tafsiirtay baa lagu odhanaya google maaragta maa street viewga waxay leeyihin gaadhiyar meelaha dikadaha maro dikadaha sawira oo dikadii waxaasaba sawira ayaa maca qabatay baa lagu odhanaya meelaha ku qabatay maaragta maa south america. marka waxaana way jiraan soomaalidana way ka dhex buuxaan kiise markuu doonayo inuu lugaha ku tuso uu jabinaya lugihiisa sida maca filinka ay u jabineen markuu lugaha doonayo inuu caadi ka dhigana lugaha uu kicinaya oo sida insiga ayuu soconaya waa caadi weeyaan. xataa maca kani waxaad moodeysaa dhegihiisa maca inay maca dhegdheertii ay leeyihiin way yar dhaadheer yihiin baad moodeysaa waa dhegdheertii oo kale weeyaan hadduu doonayo inuu caadi u dheereeyo uu dheereyn karayaan waxaas. markaan waxaan indhahoogana macadaad eegtay indhahoogu waad ka dareemaysiin inay indhahoogu maaragta maaha wax madow ku dhex jiro amba indha maaragta maaha ay sisi kale ay yihiin indhahana waxaa lagu odhanaya waxaan waxa garanaya waxay ku odhanaya waa waxa la dhahaa maaragta maa waasaan soo sheegay waa indhaha saliidda madow ay ku dhex jiraan cayayaankan haddii aad eegtiin indhahoogu waa wala indha madow baa lagu odhanaya waxay ka yimaadeen caalam kale oo maaragta maa aan iftiin iyo waxaa lahayn baa lagu odhanaya oo madow una oo qurcuda ayaa lagu odhanaya si xaggan markay yimaadeen caddaanka way ku daraan baa lagu odhanaya way caddayn karaan baa lagu odhanaya hareeraha say insi iskaga dhigaan. markaas mase indhahoogu waad ka garanaysiin indhahoogu waa indha sisi kalaa baa lagu odhanaya. marka kani indhihiisa haddaad eegtiin waad ka garanaysi maca kuwan meesha fadhiya indhahoogu waa burcaa meeshu ka fadhiya waan ka filaa meeshu waa burcu weeyaan burcu waa dhukaasoo dhan maana xeebtaasoo dhan minbari ila maayo maaragta maaha galbeed gebi wala degayn xeebtaasoo dhan baa lagu ay isdhaldhalaan badaha ay kasoo baxaan badaha ay galaan waxay kuleeyihin buraha boolimow bay kuleeyihin saldhi war wax waliba ayay meesha kuleeyihin baa lagu leeyay anagu maana arkin baa lagu odhanaya shayaadiintan iyo jimankan. markaas kani indhahoogu waxaa lagu odhanaya maa caruurtay dhalaan baa lagu odhanaya waxay ku odhanaya caruurta indhaha madmadooya waxbaa lagu odhanaya oo mise indhaha war marka dambe way caddeeyaan baa lagu odhanaya. marka waxaan oo dhan baa meeshaga dhex buuxda anagu maana arkay waa sheekh buu ku noqonayaa oo kacbadaa buu kuu jeedinayaa oo saliiddaa madow iyo shayaadiinta madmadow indhaha madmadow meesha ay ku dhex jiraan amba waxay ku sameeyaan amba maaragta maa usaldhig u yahay maaragta maa ay wax ka sameeyaan qaar baa kuranaya maaragta maa waxbaa meesha ku dhex jira waxbaa meesha lagu caabuday aduu maana arkayn hoosta haddaad u dhaadhacdin baa lagu odhanaya waxbaa meesha ku dhex jira saliid madowiy waxbaa ku dhex jira labada meelood ee xoog u jecelyihin baa lagu odhanaya saldhig uga dhigtaan waa barigaa dhexe iyo south america ee lagu odhanaya. marka kani meelahan ay ka yimaadeen aan ma garanay inay carabahan ka yimaadeen ay soomaaliya degin amba inay soomaaliya labada markaas barbar dhigtid waxaa lagu odhanaya geeska africa ayaa qadiim yaa lagu odhanaya marka lafiya waxaa lasoo eegay marka laga yaabaa inay soo noqdeen amba laga yaabaa inay meeshan ba soo jireen ahaynay jireen ee maaragta maa ay kuwan la dhaafiyo kuwa kale ay dhaafiyeenna kuwa kale meelaha ka yimaadaa lagu odhanaya ay kuwan meelahan dega soomaaliya yihiin kuwa cawaan noqdo oo maaragta maa amba maaragta maa la dhaafiyey cilmigoogu iyo waxyaala caynkaas weli meesha kusii dhex jiro maaragta maa uu dadka maaragta maa cunayo dadka ku xaarayo. marka waxaan waa wax jiraa waxaani maaha wax been weeyaan soomaaliyadan waxaad moodeysa inay si gooni ay u cunayaan ay dhakada dadka wala qurmiyeen qof waliba dhakadu ay bararsan tahay laabto ay bararsan tahay meel kasta wala bararsan tahay ay xoog u cunayaan baad moodeysa nio meesha waa waajib waa ka yaabaysa waxaan marka lagaaga shekeeyo.